habeenkii shanaad ayaa barnaamijka kadiska ramadaanka ee qabato s b c waxa uu u socdaa si habsamine isla markaasina si wanaagsan ayay xaafadaha ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi kadiska ramadaanka iyo guddigaba ay u wadaan si wanaagsan. Wariyahana xabsi cabdirashiid ayaa warkaasi magaalada boosaaso inuugu diyaariyey. weli waxaa si habsami ah u socda barnaamijka kadiska s b c oo habeen walba ay qabato warbaahinta s b c inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan. barnaamijkan waxaa ku tartama 24 xaafadood oo ka kala tirsan degmooyinka iyo gobollada puntland, xalayna waxaa tartamay 4 ka mida 24 xaafadood ee barnaamijkan isku arkaya. barnaamijkan waxaa maalgelisa shirkada isgaarsiinta golis iyo bangiga salaama, xalayna waxaa tartamay qaybtii hore shimbiraale qardho yaniyo dahar. markii uu soo idlaaday qaybtii hore tartanka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakaysan ee ramadaan, sheekh liibaan mashruuc. bismillaahi raxmaan raxiim. labada xaafadood shimbiraale qarlo iyo dahar niyu dahar, haddaan ka horma shimbiraale, lixdeeda su-aal waxay ka jawaabtay 3 su-aal oo min laba dhacood ku heshay oo 6 dhibcood bay caawa haystaa. halka niyu dahar lixdeeda su-aal ay ka jawaabtay 4 su-aalood oo min laba dhacood ku heleen 8 dhibcood, iyo halka faa'iideysiga 9 dhibcood caawa halka ay guush ku raacin iyo dhahar. waxaa xusid mudan 24 xafad marka hore wareegan hore inuu yahay dhibca badsi. wabilahi tawfiiq. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. intaas kadib waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee barnaamijka oo ay ku tartamayeen xaafadaha xoorgabla, qarre iyo hanti wadaag garowe. markii ay soo dhammaatay waxaa mar kale natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga kadiska bisha barakaysan ee ramadaan, sheekh liibaan mashruuc. garowe waxay ka tirsan yihiin labadan group b. haddaan ka hormano hanti wadaag garowe, lixdeeda su-aal xaq walaad waxay ka jawaabtay 3 su-aal oo min laba dhacood ku heshay, iyo 1 dhibcoo ka faa'iideysay 7 dhibcood, halka xorgoble degmada qarro 5 lixdeeda su-aal degmada xorgoble degmada qarro 5 su-aal ay ka jawaabtay min laba dhibcood, iyo halka faa'iideysay may 4 su-aal bay ka jawaabtay min laba dhibcood 8 dhibcood ah iyo 2 ka faa'iideysay. waa 4 su-aal oo min laba dhibcood iyo 2 ka faa'iideysay 7 dhibcood xamse cabdirashiid s b c boosaaso.